بسم الله الرحمن الرحيم. وحن الله هم هاد نقينا طورشدي يكامبينكي سيدنا بتكليدا نوغو دماغي وحن هم هاد نقينا شعبوين سومالي لان او دبرا ديگه هوشا اسفي عن وانا بتكليه او دقن وموغلي عدكو دو ديبتي وحقرون هم هاد نقينا تاقير ياش حزبقة وضاني سيدة موغلي وعوديي اسبدالك waxaan u sheegaynaa dadweynaha in xisaabta iyo komishanka ku heshiiyeen inaan natiijada laga hor dheerin. Waxaan ka xunnaa in xisbiga kulmiye uu isambaliyeeyey annagu kama uruursanin in dalkan isbedel ku imanayo oo isbedel khayr qabaa ku imanayo kama uruursanin. Ummaduna codkeedii way dhiibatay si mug leh oo miisaan leh ayay ugu codaysay isbedelka. Natiijadaasi waxaanu la sugaynaa komishanka dhawaaqiisa. Waanu ka xunnahay in dadka la hiyikiciyo oo heshiiskii la wada gaaray laga baxo oo xisbi si gaaray soo hambalyeeyo. Waxa kale oonu ka xunnahay xogeyaha guud ee xisbiga kulmiye oo si qaawan oo anshaxa ka baxsan guddoomiyaha iyo gurigiisa uga sheegay. waxaanu leenahay waxyaabahaasi waxyaabaha qiimo rida broceskan inu ku jiray tartanka tartan xalaal inu galay guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxu waa madaxweynihii mustaqbalka karaamo iyo wuxuu leeyahay sharaf. Marka waanu ka xunnahay anigaana xaal ka bixinayn ka rabtiga u ahay ee gafka intaa la galay. Taageerayaasha waxaanu sheegaynaa shaki kama qabno annagu guusha ee waxaanu la sugaynaa marka lagu dhawaaqo iman usugeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaanu dhowraynaa oo maaynu wada sugeynaa natiijadii kala dambaysta ahayd inay ka soo baxdo ama ay ku dhawaaqaan maalmaha soo socda komishanka doorashada ee Soomaaliland. Annagu ixtiraamaynaa annagu xisbi ahaan guddiga anshaxa iyo komishanka doorashooyinkaba ma jeclin sida kulmiye inaanu dadka aanu ugu usii sheegno ama waxaan jirin aanu ugu baaqno midhaahno sida kulmiye iskaga hadaaqayo guulo aanu haynaa guriga ku sii dhex dabaaldega. Waa arrin sharciyad u baahan in la mariyo hadalkaa ka soo baxay xisbiga kulmiye. Waa arrin u baahan in lala tiigsado oo komishanka doorashooyinku ay ka qaataan go-aan rasmiya islamarkaana ay ka qaadaan tallaabada ku waajibka ee ku habboon. Waa la wada ogyahay shacabka reer Soomaaliland inay u codeeyeen isbeddel, inay u codeeyeen annagoo ixtiraamna laakiin nidaamkii noo dejisan iyo sharcigaba sidii xisbi ahaanba awalba laynagu yaqaanay ilaalinta sharciga iyo ixtiraamkiisa annagoo dhowrayna ma jeclin inaanu ka hor dhacno. Waxaanu haynaa natiijooyinkii ay soo ururiyeen xubnihii goobjoogayaasha ahaa ee xisbi walba uu dirsaday ee goobaha codbixinta ka dhacaysay. Goob walba natiijadeedii waanu gacanta ku haynaa. Mase jeclin inaan annagu gacanteeda ku qaadano sharciyadda oo aan annagu wax isugu dhawaaqno amaan wax sheegano. Waxaanu leenahay oo kulmiye ugu baaqaynaa oon usoo jeedinaynaa waa la ogaa intii ololuhu socday qaskii iyo fowdadii aad ka kicinayseen mujtamaca reer Soomaaliland iyo bulshada iyo isku dirkii ay ka dhex wadeen ee dadka biseylkii gaadheen darteed ay idin dhaqaaq waayeen. Waa la ogaa tallaabooyinkii foolxumada lahaa ee guriga guddoomiyaha kusoo weerarteen. Waa la ogaa tallaabadii foolxumada lahayd ee xubnaha xisbiga wadani u sarsareeya ololaha doorashada waday gacanka hadalkii ay u geysateen. Waa la ogaa weeraradii caddaanka ahaa ee ku soo qaadeen madaxda qaarkood maalmihii maalintii codka lagu ridayey. Waxaasoo dhan anagu dulqaadkeedaanu leenahay, adkaysigeedaanu leenahay, biseylkeedaanu leenahay. Ma jeclin inaan anagu falcelinteeda gacanteeda kaga jawaabno ama gacmaheeda aan anagu sharciga ku fashino. Nidaam baynu leenahay, dowlad baynu nahay, laama amni baynoo jooga, iyaganu gaadhsiinayna. Waxaasoo dhan inay wax ka qabtaan ama tallaabo ka qaadaan ama wax ka yidhaahdaan. Ugu dambeyn waxaan leenahay mujtamaca reer Soomaaliland
انت قوشي اي نقارني قوذهان وانا يكون بليانينا قارهان تاقريش حسبي قدر قوشي اي قارين اسبدل دونك هايد يدبيني اسبدل دونك هاي ودن في بري إلا قلبيت كتشري يقرأ ونكون بليانينا مرة وادي مرصد حادبا وحن الله كبرينا اسبدل كا اي نكو باقيني اي ادورتين انو هاي نوغد يمد خير قبا ودلكي ريدتك وحترا ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون isku dhac keen karta isku horkeen bulshada dhexdeeda ku keen karta wala arin nidaamkii quruxda badnaa ee noo soo dhamaaday weeqi karta waan uga digeynaa anagu waan uga digeynaa waan hanaa natiijooyinkii cidda guulaysatayna waa loo yahay laakiin waxaanu sugeynaa sida sharci u dhigayo kumishka doorashooyinka qaranka jawaabtoodan sugeynaa natiijadeedaanu ka sugeynaa ma jeclinaanu ka hor dhacno waxaan soo digeynaa qolyaha saxaafadda la soo fariistay bulshada reer Soomaaliland hortooda ka sheeganaya qaraxyo iyo guulo aan cidi u sheegin inay gaareen waa digniin tallaabooyinka haddii ay wax ka qaban waayaan komishanku tallaabooyinka komishanka doorashooyinka haddii wax ka qaban waayaan ka aamusmeynaa anagu bulshadeeda waxaanu soo bandhigi doonaa goob kasta codka rasmiga aanu ka helay waxaan soo bandhigi doonaa gobol kasta codka rasmiga ah aanu kaga horeyno حسب الحاكم كنا نترتمي وحن سوى بندق دونا نتيجوينك هرعا أن نوسو قد بيان بحال هذا حبنه وكل هذا نوغا قوابه أي دورشود كدعيسي مركو هرا إلهي ومهدل دورشادي سيدي حتوان خان نفهم بردعدي إنو يودا ما يقوشا جمهوري دي سومالان وقول غار الحوسو هويتي يلان تيمي ناوض هذا الكتوبية walaahan waxaan arkaa shacabka reer Soomaaliland ugu bishaarinaya in doorashadaasi guusha doorashada nabadgelyada inagu dhamaatay ay ahayd guul qaran intaa ka soo koob waxaan jeclaa arrin shalay dhacay oo la igu xiray gabiile aan ka hadlay dad badan bay soo weydiiyay sida wax u dhaceen inaan markaa waftiimeyn runtii jeclaa halkan aan ka baxay markii sanaaduqdu ku soo xirootay gabiile habeennimadii edna law xilladii lagu jiray meesha ayaa cabashooyin badan ka yimaadeen oo galbaan siloo laga soo celiyay habeenkii maalinnimadii ayaan haddana ku noqday abaara 11kii subaxnimo anigoo kaarkii ogolaanshaha geesta ku shaqa haysta ayaan askartii hor joogtay tusaan ku yiri waxaan wakiilka komishanka ee degmada Kebiley u qaabilsan xisbiga wadane markii laga yimaadeen aan ahay gudoomiyaha Allah deegaanka wax kale ma oran waa kan qabtay ilaahay waxaan lagu sii ballansan bay ahaayeen sidaas aad u waxna way ugu dhuftay qori dabadii iyo gacan iyo intaba markii dambe waa la qaaday mas'uuliyiin kale meesha shaqtaa ibtimaad kamid ahaa xildhibaan Mustafa Said kamid ahaa ambassador Cawaale kamid ahaa Daawud kamid ahaa mas'uuliyiintii deegaanka ka soo jeeday iyagana nimba wax ku dhacay waa lagu dhuftay la qaad fadan daqiiqad meeshii ku xidhnaa saldhigana waxaa lagu tagay dad wadana taageersan oo kalabeed digmada la yiraahdo laga soo xirxiray maalin socodaynta laftooda la soo qabtay gudoomiyaha digmada kala beer ku jiro sadan daqiiqan xirnaa waxaan u sheegay warnimayo dawakiilka xisbiga uu fadhiyo aan ahaa digmada ee tirinta uu qayb galay dalalayaasha ku xiran tirintiina socoto sida xalaal u noqonaysa tirintaas iyo natiijadaas haddana way soo qaadeen meeshii bay dhex keeneen intaan meesha joognay ninka guutaale la yiraahdo taliyaha qaybta ah markii horena gacantii geystay wuxuu yiri xaal baan ku siinayaa waxaan ku dhigay mid xiran xaal ma qaatay markan xurriyadeeda helan baan ma ka qaadan ama kugu soo celiye arin asaas soo dhacay kayo kaliya muhiim gudoomiyihii gobolka Mareed Jeex Cabdi Xilli way dhigay waasna ilaa waxay ku dhufteen Faadima Siid gacan bay ka jaban tahay Ismaaciil Yare iyo Maxamed Bixiyo soo la weerar maantii codanta waxa soo dhalay waxay muujinayaan guushuna dhaqan bay leedahay guul darradana dhaqan bay leedahay anaga waxaa lagu waajibay inaanu dhaqankaanu leenahay qaadano dhaqanka guusha inaanu qaadano inaanu dulqaadkeeda yeelano isbeddelka rajada shacabka ee soo muuqda
إن أنا كوردين كل واقع سنة تيجي تدور شرا وح هر خوتي دي كوميشن كتير شوي هيا له إن أنا كل واقع حس في الطلب هيا وحن وجبتي جيا إنه بين وكو ولا يو ده كيس بين وشوي هاد لو كان ترول كرماه حقيقة ما خدت ما طول كوات كان طنط إنه لا تعالوا لبتوين كخد على ميا وحن تعلنا هاي إن السوق وش عدة حق ولا شيء سوا كوميشن قرن كتير شوي كا طيب ليش وطنينا حنو باقي أنا شخصيا محي يقول عيو محي مسؤولين تاكل خود عيبا يكوي بديار بينه هاي إنه يثبت الخوف هو بهاي هاي أتخيسيسا ديرهانتيسا أيو بهاي هاي آد بنون يد ونحسن هاي وحن يدين شيء أنا تفرح هذا خيرين قريه إنه كل شوكتان إنا من الله وسيلة عادة إنه هاي شرع جاي خلا طمن تيار إنه وأنه دورنا إلى أن تنتيجة لو كمشان خود واقعية حسب كطلبة هاي دولة دولتي إنه مسؤولية موتيا خنت وخود لغتها غير يشيس أيار خنت جعلان لها ونوجنا حالة الدب تيسيرة تهاي عدة قولي ستي كمشان خارد عمايا آد بنون يتسنها إنت هاي حكا بدن وحنو قد تغيية إن أفايان كي حسب كهل كان فردية كلي وحنو الشيء لهم قد يدي قبلي دعوت بان مقرن وحي ما شكد عاي إفوش حما أنا قواتي ما شاء الله قبتي دي أرك هاسي وكيلا دي نوچو دباتوي خلا كود عاي مالين تي لعديني من وچ هاله إلا قبلي دباتوي هساك تري ما شفلين إن ديان كا وچ هاله إيه قبلي إلا اللي حلاتان كتشون إلا سوق قبني مو إن حالة دايدات كو عديني انتي شرايا نسيب درها هيدين النقطة ما شفلين وحرون تي كحاسيلواني تلاح حين قلال إيه ديان ندا بريغا وحوا حاسمين إنو حوي عدة لقن خاله نو عدة قول درهيستي أبي أتبع الدين السلام يا وحين نقول عليكم شوفان دعوتي يدي وجود بسني يوان ودور الناين كسر شو أبان أخيرها آت خوف الشحنة في المام الهين كيف اللي كان عيوه حكم لها إن برساب حجين خا قبلك على عسلني كلا إذا وفريستي ووكيل فها حسب الكلمة وكيل فهو فريا كمشن في قبل دحديس هذي كي دورشات بلانتي وان وجود بني كمشن في دورشون خلا هنا شو أبدك تيجي طلابك وهبون أيام كسوجينا وحصلنا واحد خي ولاونا واحد لوجنا هنا صار صعدان.